السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الكسور دوادة تلفزيون كارتيان استوديو جسد حيوية مقالة تن نيروبي برنامج كان هو هلو رير وقوي بري هلو سومالي دا كينيا برنامج كان هو سيقارة مدنان وصينية عرماها كسابسان وقوي بري كينيا أما قبل كا سومالي دا ليرا هاي دل كني كينيا وقوي بري كينيا وحانو انت بضان وغا هدلنا مرحلة دوينك كالدوان لباتوينك خرمر لاانتا إيو damaan waxyaabaha uu qabsobay tan iyo markii dawlad wadaajinta ee dalka Kenya ay hirgashay sanadkii 2010 iyo sanadkii 2013 markii xukuumadii ugu horeysay ay markaasii la bilaawday ama la jaan qaaday dawlad wadaajinta barnaamijka usbuucyada uga dambeeyay waxaanu uga soo hadalnay arrimo ku saabsan amniga waqooyiga bari Kenya macalin la'aanta masuxmaasuxa iyo sidoo kale saameynteeda siyaasadda ee dalka Kenya sidoo kale waxa meesha ka maqnayn barnaamijka xasilinta BBI oo khilaafyo xoogan ka dhaliyay dalka Kenya marka loo eego in maanta xisbiyada kala duwan ee dalka isku khilaafsan yihiin khaasatan xisbiga Jubilee oo maanta talada hayo in isla naftinkiisa laga laayay inuu ka jiro dildilaac dhexdeeda ka dhax olsa hase yeeshee maanta waxaan uga hadli doonaa barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa qodobba ay ka mid yihiin waqooyiga bari Kenya Soomaalideeda mar walba waa isqa qabsata waxa jirta dagaalooyin iyaga dhaxdooda mar walba ka qarxo iyagoo isku haysto dhul daaqsi iyo biyo waxa sidoo kale meesha ka maqneyn maanta barnaamijkani aan mudnaan gaar siin doonaa dawladda Soomaaliya iyo Jubaland waxa ka dhaxaya khilaaf xoogan khilaafkaasi ayaa saameyntiisa waxay soo gaartay gobolka waqooyiga bari Kenya khaasatan ee degmooyin kale leh xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya khaasatan Mandera oo maalmihii u dambeeyay madaxdeeda ay aad u dhaliilayeen Cabdirashiid Janan oo wasiirka arrimaha ee amniga ee Jubaland oo ku dhulumeysanayay magaalada Mandera sida ay sheegeen ee madaxda waqooyiga bari khaasatan ismaamulka Mandera qodobkaas iyo qodob kale sidoo kale waxa meesha ka maqneen barasabka wajeer Maxamed Cabdi ayaa qirtay inuu jiro masuxmaasuq dhan 26 milyan oo laga waayay akoonka bangiga KCB oo lagala baxay isagoo sheegay in wasiirkiisa maaliyadda uu salka ku hayo masuxmaasuxaas barnaamijka waxa ay la fadhiyay gala qayb qaadanaya Abdirahmaan Khaliif oo inta badan ee ka faalooda arrimaha waqooyiga bari Kenya Abdirahmaan ku soo dhawow barnaamijka Hamza waan dhawahay ma sha Allah waa tahay sidoo kale waxaan la leeyahay barnaamijka waa halo waqooyiga bari Kenya wuxuu fursad siinaya daawadayaasheena inay ka soo qayb qaataan barnaamijka iyagoo soo wacyo nambarka shaashadda ee ka muuqdo waxaan idin leenahay ku soo dhawaada barnaamijka halo reer waqooyiga bari Kenya soo laabasho wanaagsan barnaamijka weli wuxuu yahay waqooyiga bari Kenya halo adinka ayaa fursadaasi iyo mudnaantaas iska leh idinko reer waqooyiga bari Kenya ee la siinayo fursadii ay aragtidooda uga dhiiban lahaayeen dhibaatooyinka marxaladooyinka iyo waxyaabaha ka jira ee waqooyiga bari Kenya oo marka la eego inay dhamaan ka dambeeyso gobolada dalka tan iyo markii ay Kenya qaadatay xurriyadeeda sanadkii 1963 ilaa maanta waqooyiga bari Kenya ma uu qabsomay waqooyiga bari Kenya maadaama inta badan lagu xanto inay ka dambeeyso ama ay dhibaatooyinka soo noqnoqday ay salka ku hayso madaxda iyo mas'uuliyiinta deegaankaasi laga soo doortay maxay tahay sababta ay ugu dambeeyso hase yeeshee barnaamijka maanta waxaan ku furi doonaa qodobka ugu horeeya oo maanta waxa ka taagan magaalada Garissa ama yiraahdo ismaamulka Garissa khaasatan degmada Modika in isqabqabsi uu ka dhacay halkaasi ay beelo walaale ay waxyaabo isku geysteen iyagoo la sheegay in halkaasii laba qof lagu dilay qaarna ay ku dhaawacmeen arrimahaasi oo inta badan uu isha ku hayay Abdirahmaan Khaliif ayaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah asaga ayaanu kulay si fiican nooga falanqeyn doona sida Abdirahmaan waxaa la sheegayaa maanta duhurnimadii warbixina soo baxayay sheegaysay in degmada Modika oo kamid ah ismaamulka Garissa lagu dilay laba qof oo kamid ah waqooyiga bari Kenya inta badan Soomaalida mar walba isku qabsataa iyo beelo ahaanaya mar waliba dad ugalaalo ah marka hadii la eego hoslis loo tixraacin inay yihiin dad qaraabo reer xidid ah maanta xisada ka taagan degmada Modika
maxay ku dhahantahay ama maxay salka ku haysa een xamza markore wa maasantahay een dadka isku haysto Garissa waa laba qabiil waay oo walaal ah oo degan Garissa waa labada qabiil oo ugu waweyn een ismaamulka Garissa een sida la sheegayo een laba qof ma dhimanin hal qof ayaa meesha ku dhintay qowa qaarna waa la dhaawacay een waxa la sheegay in labadan beel ay isku haastaan dhul u dhow Modica Modica ma aha waa meel u dhow Modica oo la yiraahdo buul xagar san aan ka maqlay buul xagar tan Garissa kamid ah okay degmo waaye waa garto waxaan maqlay blockkan mise dhulkan waxa isku haysta labadaas qabiil oo ugu waaweyn ismaamulka Garissa mana ahan markii uu horeeyay labadan qabiil isku qabsadaan dhul mise block oo ku yaalo Garissa wax badan ayay isdagaaleen wax badan ayay isku qabsadeen laakiin waxa uu muqataa in wali xal laga gaarin hadda aniga saar meel ka soo akhriyay waxa la sheegay in een shanti sano soo dhaafay een ilaa hadda ay in ka badan shan jeer ay isku qabsadeen labadan qabiil een dhul ku yaalo ismaamulka Garissa een aan mana umaleyn doono in khilaafkan dhulka isku qabsanaayo inuu sii dhamaan doono maadaama ay Soomaalida ay diyaar u yihiin inay heshiiyaan inay isku la joogan si walaaltinimo ah Cabdiraxmaan waxa sheegtay in Soomaalida aysan diyaar u yihiin inay heshiiyaan ee kulli cid walba way doonaysaa in la heshiiyo nabad waarta labada helo laakiin waxa lagu xantaa Soomaalida inta badan in ay khilaafiyo iyo arrimo siyaasadeed ay salka ku hayso dhibaatooyinka maanta haysta Soomaalida laakiin maxay tahay sababta ila maanta diyay shan sano dhan uu soo jiitamayse khilaafkan ka dhaxiyay beelahan walaal halkaas la wada degan ilaa hadda maxay tahay sababta xal looga gaaray ay is leedahay aan xamza wayna doogata waxa jira wax la hoosiyasiin siyaasiyinta haday doonayaan inay malac ku yeeshaan qabiilkooda mise ka helaan maxal laha codad qabiilkooda waa inay abaabulaan dagaal maxaa la arkaysaa in siyaasiye oo ka sii baxayo oo rabo inuu noqdo caan noqdo wuxuu sameynayaa ku sheegaya laba qabiil ayuu isku dirayaa markuu isku diro labada qabiil uu yeeraya wuxuu dhahanaa waan shiineynaa wuxuu u yeeraya warbaahinta u yeeraya wuxuu ku dhahayaa labada qabiil aniga heshiiyay wuxuu ka doonayaa maxaa waaye inuu ku soo aanbaxo mise inuu magaca ku yeesho adiga asal ahaan maadaama tahay nin ka soo jeeda ismaamulka Garissa khaasatan waxa jirtay warbixino gaarood ka soo sameeyay Garissa iyo horumarka dhalinyarada kala duwan halkaas sameeyeen inkastoo la saacatay dhaqdhaqaaqii meeshaasi ka jiray iyo khilaafyadan soo jiitamay waxa jirta Garissa in ku dhawaad hadda 5 sano shan kale ka sii horeysay in xitaa la isu qaatay hub oo dad qaar meeshaasi isku laayeen laakiin adiga markaad eegtid ama dhinacaada ka qiimeysid haddii ay madaxdii oo doonayay inay noloshii bulshadii horumariyaan ama niraahdii ay shacabkii oo walaalaha in ay heedmeesha isku keenan haddii isku daraan haddii ay iska soo horjeediyaan solutionka saxda ama niraahdii xalka saxda ee halkaasi ee lagu gaari karo dadkani walaalaha oo mar walba meeshaasi ku dagaalamo oo dhibaato isku soo gaarsiiyo maxay kula tahay Xamza fast waa inaad ogaataa dadka isdagaalo oo qoryaas u qaato badi waa dhalinyaro dhalinyaradan waa shaqalaan maalin dambe markaan Garissa tagay waxaan la kulmay dhalinyaro fara badan oo shaqalaana nin siyaasi ayaa u imaanaya shilmaha oo siinaya wuxuu ku dhahaa soo kaca qabiilkiina la soo galay dhul baan soo qabsanaynaa dhalinyarada lacag ma kala siiyo ay lacag qaataan meeshii tagayaan dad kale oo qabiil kale ka soo jeedo ay dagaalku qaadayaan mise kuwii kalena ayaa koo diyaar ah bay meeshii imaanayaan soo anigu waxaan dhihi lahaa waxa ku fast fiican in dhalinyarada shaqo loo abuuro oo shaqo la siiyo mid kale siyaasiyinta gobolka Waqooyi Bari waa inay ka shaqeynin qabiilka because hadaan fiirso siyaasi kasto qabiilkiisa ayaa la weyn ana hadda qofkan qof kama sheegayo laakiin waxa jiro siyaasiyin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari qaar kood ay yihiin xilibaano kuwa qaar ay yihiin MCA even women rep Hamza oo qof kasto wuxuu rabaa in qabiilkiisa uu meel gaarsiyo intuu ka shaqeyn lahaa danta dadweynaha Soomaalida ee Garissa kama shaqeynayo soo hadii la rabo in Soomaalida ay heshiiso ay noqdaan walaalo waa inay iska dhaafaan waxa la dhaho qabiilka saashitaad Hamza goolka Waqooyi Bari horumar uu gaari laayahay goolka Waqooyi Bari wuxuu horumar la gaari laayahay waxay tahay Soomaalidi ayaka isku jeedaan dad isku jeedo horumar ma gaaraan qadiyad laakiin waxay leeyahay hadda ama Soomaalida ay kuma mahda xal walba wuxuu ka soo bilaawdaa salka hoose ee dibka meeshu ka jiro haddii ay siyaasiyintii iyo madaxdi dadka matalayay ay hormuud ka yihiin dhibaatooyinka maanta shacabki Soomaaliyeed dhexdeeda ka taagan miyeysan ahayn waxa jirta Soomaalida waxa u yaala dhaqan iyo xeer ayaa u yaala
markay dhacaan waxyaabo noocaan oo isku khilaafo waxa jirta odayaal labada dhinac ka socdo oo waan waan hagaajiyo oo nabad halkaas ka dhalin miyeysan sax Soomaalida ama odayaashii dhinacyada ka soo jeeday maxaa iyaga looga leeyahay inay arintani mar walba xal ka gaaraan odayaashii bariyaan waxay noqdeen ma dhihi karo laakiin hunguriyaal maxaad arkaysaan in oday ah oo u shaqeynaya nin siyaasi ah odaygan intuu ka shaqeyn lahaa wax ummadda Soomaaliyeed u fiican odaygan wuxuu hoostagaa nin siyaasi ah siyaasigii ku dhahaya siyaasiyo maanta wax ma haysan lacag ma haysano lacag baa lagu shubayaa sidoo ninkan siyaasiga uma shaqeyn ninkan oo odayga uma shaqeyn doono danta guud ee Soomaalida wuxuu u shaqeyn doonaa wuxuu doonayo ninka siyaasiga maadaama ninka siyaasiga uu odaygan lacag ka siinayo soo bari hore waxa jirtay bari hore Soomaalida hore ma jirin wax la yiraahdo siyaasi odayaasha ayaa u weynaa Soomaalida ayaka meesha maamuli jireen hadda wixii ma jiro hadda waxaa maamula siyaasi siyaasigana aniga ahaan uma socdo inuu Soomaalida meel gaarsiiyo wuxuu u socdaa inuu asaga meel isgaarsiiyo uu xildhibaan noqdo uu wasiir noqdo uu noqdo madaxweyne noqdo Soomaalida ma fahamsano in ninkan oo siyaasiga ayagoo isticmaalayo ma fahamsano soo odayaashii oo xalka keen lahaayeen ayaa hadda dawa socdaan siyaasi siyaasi ayaa lacag siiya soo odayaashan uma shaqeynayaan danta guud ee Soomaalida mise waxay u shaqeyn doonaan danta guud ee siyaasigan u doonayo Abdulrahman marka eegtid caalamka maanta waxaa la gaaray horumar kala duwan waxaana lagu tilmaamaa horumarka maanta caalamka ka taagan inuu yahay inay laf dhabar u tahay ama iraahdi horumarintiisa maanta ee casriyeysan waxaa laf dhabar u ah ama ka dambeeyay dhalinyarada ama iraahdi dhalinyarada ee caalamka maanta ka shaqeysto waqooyi barkeeyna marka eegtid marka loo eego 20-kii sano u dambeysay oo inta badan lagu xama jiray waqooyi bari dhalinyaradeeda inay dhanka waxbarashada aad uga gaabiso hadda waxay ka mid yihiin dhalinyarada ugu waxbarashada wanaagsan ee dalka Kenya guud ahaan marka la fiiriyo marka eegtid gobollada kale ee dalka ka jira Kenya dhalinyarada waxay dhexda u xirtaan xalinta dhibaatooyinka deegaanada ka jira waqooyi bari Kenya marka lagu soo laabto oo ay khilaafyo noocaan iyo kale mar badan ku soo noqnoqdo dhalinyaradii deegaanada waqooyi bari Kenya ka soo jeeday maxay tahay sababta iyagu dhexda aan uga xiran oo aan isku dayin inay xaliyaan dhibaatooyinka noocaas maadaama ay yihiin laf dhabarkii bulshada aabihii mustaqbalka ee deegaanadaasi Xamza dhalinyarada goolka waqooyi bari badankood waxay ku soo koraan wax loo yaqaano qabiil qofkan markuu yar yahay oo soo korayo waxa la dhahayaa wariyaha adiga maxaa tahay qabiil hebel qabiilkaas kale ma fiicno qabiilkaada ayaa wanaagsan qabiilkaada difaac yarkii wuxuu ku soo korayaa qabiil ilaa uu ka weynaado markuu iskuulka aadana wax uu baranayana muxuu macalin la'aan baa jirta qofkii macalinka wax bari lahaa waa nin Soomaali ahayn waay oo hadduu ahaan lahaa nin Soomaali oo macalinkiisa ahaan lahaa wuxuu u sheegi lahaa dhibaatada ay qabto qabiilka waa ogtahay waddankan Soomaaliya waxaa khilaafsoo wiilkan markuu iskuulka tago wuxuu la kulmaa nin Soomaali ahayn oo Kenyaana ninkan Kenyaankana ma ogo inay ka jirto qabiil qabiil Soomaalida soo wiilkan wiligiis ma ogaan doono mise gabadha ma ogaan doonto in uu qabiil uu xun yahay ma ogaan doono because hooyadiis iyo waalidkiis may barin in qabiilka uu xun yahay iskuulka markuu tagana looma sheegayo qabiilka uu xun yahay maadaama ninka macalinka ahaa uu Soomaali ahayn soo wiilkan wiligiis wuxuu ka shaqeyn doonaa danta guud ee qabiilkiisa mana ka fikiri doono in Soomaalida ay walaalo tahay ay hal yihiin way raali kartaa wax yar ayaan ku sii darsanaya arrimaha mustaqbalka dhalinyarada haddii aan eegno waqooyi bari Kenya hadda waxaa la joogaa qarnigii 20-aad qarnigii 21-aad ayaa la joogaa lama joogo waqti maanta qabiil hebel iyo reer hebel ayaana markaa fiirisid dhammaan caalamka maanta waxay ka taagan waxaa lagu tartamayaa waxbarasho waxaa lagu tartamayaa horumarin dhanka teknolojiga laakiin markaa ku soo noqotid Afrika khaasatan Soomaalida oo ay ku jirto Soomaali weyn marka la isku soo qabto dhalinyaradii oo u baahneyd in ay dardar geliyaan horumarintii bulshooyinkooda waxay muuqataa soo nasiib darro laguma tilmaami karo maanta in ay dhalinyaradii ayagana qalbigooda ay ku abuurmay iyagoo waliba wax bartay in ay qabiilkii ayagana mar walba ay garabka ku sii qabsadaan xamso waa nasiib darro waaye nasiib darro aad u weyn waaye nin Soomaalida dhalinyarada inay ku soo koraan loo sheego in qabiilkoodu fiican yahay oo qabiilka kale fiicnaan waa mid aad u xun dhalinyaradana waxay dhibka kale ay sii qabaan maxaa waaye iyagoo macalimiin la'aan haayeen oo wax si dhab ah ku soo barteen haddana markay banaanka ku soo baxaan shaqo lama siiyo shaqo la'aan baa jirta ninkan dhalinyarada hadda asaga wuxuu qaban doono maxaa waaye wax asaga u fiican
هذا ما أنت تقول أن دوريا هل عشان قاضي وحن إسمه وقسمينا إلى هاي ده هتوقف هدو دلائه وقسمينا بيكون زي العكس أيو دونايا وأنا سيدرس أنا شكتي مركز جامعة دينيسي خاصة هدية MKU وصورة ما يصير ملينا أديكنا وحاجرتها سومالي دو أرديدا كسوجي دو بقوي باي كينيا ويس أرورسدان مال أسبوع والبوحة غبان الشرر كل الدول والله جه الله يعيه هذا يسري أي مد نمضوا ضوء موجين العين مركب بنان كله غصب بحنا وحيد ترتاعنا كل الدات سنجين أو قبيل قبيل سات شكتاء وكل من أول بجود كيس أو كله مية سنة تاس موجين إن مركب لسكوجي ما دمل إن لسلا تشدو ولا لا نحن الله مركب لكلا تجنا وحب لسلا قب سنكري تاس ما منافق نما الله أورنكر حمزة وغرين وحنا ده يكره سومالي ذا أنا ما مديو بكرتو فكر كي جوا، بيكوز محركي أساسا شكتي فارك محركي أساسا هو مالي سكوي ما تيميل شرعة، وحيكوه الشين عيان إن كشق عيان دن ترضى، ما كي كلا بحنا نين كستو دنتي سويفيرنا يا، وحسك عادي ولا عضا، أنا وحال كنت الماما إن يهين أنا ملاي ملاي مركو بنانك أصابحه مركي بدينيني صعدان أي بياكو جناي صعدان هادو كوب بنانك أصابحه ويسوجي ذا يعني. كي برنامج صباحو ويسو جيران مرة وان قف كان إنه هرمر جارو سو سومالي ذا بديك ما تلصو هرمر كسومالي ذا كلا قف كاستو دنتي سايو كتليا أدي هذا أمهات سنت هاي عبد الرحمن خليفة أنوغا هاد لي لباتوين كحريري وغوي بريكينيا وحا كمي ده مسؤولين تي ديگانا دا سي لغا سو دورتاي لالين يرادي يو سودو كلا وحا ميشا كم خنين وديا دقميت كي ودقان أهان سومالي ذا لغوية خياني إنا يهين ضدك حلقة كي أمرك دباتوين كنوع عاسي مرو البدعان لكن عبد الرحمن هو شيء جيّا إن دباتوين كأمي راهد سببها وقوي بريكين يا وقدم بيسو قولا ذا كلام أمرك الله يقول دين أول بو أي سلك كوه يسو شعب كديجان ككسو جيد إن يسوي نفتين كيسة ويسخب قبسي كيسة وبطي لكن هدي صدال الوجرة وما أنت تاجني هاي قرنجي لباتني كوهات وقوي بريكين يا أمي راهد سومالي دوردن وإنت بدن lagu xanto inay yihiin dad xoolo dhaqato oo heer guura ah mustaqbalkooda iyo ayahooda intuu ku sii jeedi doona barnaamijka waxa qayb ka siyaasan dad ii sheegay daawadayaashana sharaf talaa iyagoo naga soo wacaya nambarka shaashada idinka muuqdo ka qayb qaadanayo barnaamijka idinkoo nala wadaagayo rayigiina iyo maxay tahay sababta waqooyi bari Kenya ay dhibaatooyinka noocan ah ugu soo laabtaan maxay tahay beelaha walaalaha halkaasii degan oo reer xidid ah oo isla wada dhashay in dhibaatooyin noocan ah mar walba ku soo noqdo عبد الرحمن هذاني وحى أصول لابنية وغوي بريكين يا مرك الله أيوة وحى كم بتاعي طبعاً كجوال أو فخر سن ذلك بريكين يا طبعاً ما هي طبعاً كاسمامول اسمامول وحى الغش يا جور بحيس صوب حدا سبتمبر سنة كي لبدي كنت طبعاً استقال كي إن وجر قار سي مانديرا أي كم يدين دتك الله عليه لوج ترجع لي أما لوج تلاج لي صدق فهمت بكل الهجرة يا كلا إن أي كو استعمالان سفر إيو قن وجير أنو صوحيقنا يو ورقاسي ما دام أرين تاسي فافحسان أنك صوحا للاي أسبوعي دنبي فرصات أيان كوسينا يا أريغان إنا كهذا الشيء ما واحد كفهم سنتنوغ الشيختيد لكن خاصة محن مضنان قارسينا يا اسمامو الكو وجير شاليتو وحجرت وربحين ديكسو بحدي واحدة دنبي باريستي دالك إنا الشيختي إن قبنا محمد عبدي oo qirtay in lacagtay 26 milyan ee gaariga lagu sheegay in lagu soo iibiyay oo san wax warba ka haynin laakiin uu ogeeyay in wasiirki Soomaaliyeed uu arintaas ka dambeeyo in Hamza Tawli aan ka hadlin aan midan oo wajeer waxa jirtay isbuucan war soo baxay oo sheegay in barasaab ka socdo goolka uu qaybari oo gaarigiisa uga tagay lacag gaarayso 12 milyan oo shilinka Kenya gudhiisa ha gudhiisa aan lacagti waxa qaatay oo la qararay mid kamid ah gacanyarihiisa waa 12 milyan oo shilinka Kenya lacagtaas barasaabka wuxuu ku doonayay inuu ku iibsado guriga yaalo xaafadaha Nairobi barasaabka magaciis lama sheegin ninkii gacanyarihiisa ayaa lacagti arkay markuu arkay lacagti ayuu qaatay oo la dayay oo la qaray barasaabkii ninkii ayuu wacay wuxuu dhawriyay lacagti soo celi lacagtaadii ma lihiday wuxuu dhahay ma soo celinay sax برساب كان حدو نين أو عدالة دي هاي وحالة قربي إنو آدو بوليس ذا وشيغو إن العقل تاس بان كما غانتها لكن مو سنة آذن مون آذن بوليس ذا صوتة دا هاي وحالة ويدين لها حكيت كاكينتي سو العقل تي نينكي فاس كل مقنية هاي أهديت
لعتي وسكعنا يا حتى سلي شيء أنت وجر ووح للي يا أبوي برا سابق اسمه مولك وجر محمد عبدي وننك معمولة اسمه مولك قدن أو وجر محيط هاي صوبته كوجان وهاي مركي لسوب بحنا العتم ممكن ووزير كأسرق أول مجاوي واي حلك سيء سدي كل عضي العق جاريسو لواتن اللح مليون وشيلنك كينيا إنه تبنجي جتقو وصوب بحيو بس هو كوجان واي شغل كينيا وأوك تهاي ما أنت دعو بعنتا هنا لبحظه هل مليون وشيلنك كينيا وإنا صوق قرطوراق وضع ديمو كنت تها وحلو استعمال رو إن الأوجاد ممكن وزير كقصب ورق ورقوق جيمشن أديت أنا وأن حتى كهله وحنده لها برا سابكن ووجا ونكور هاي إن العقتن وننكن وسوي بحناي عبد الرحمن ولي وحنا كوجود جرنا أرمها وجر يوم السوق ما سوق هذا والشلي توجد بيسوي ربحين تلك الصوب حتى وجر السنة تسد حسن وحريري وحلو مجا عاينة هاي اسمه ملك وما سوق ما سوق بدن جودة هان ذلك وحي سد حمر كما سوق ما سوق بدن تهاي دولة الحمر كلها يجو أريج الدولة جوا حلا شيء جي إن لو بحيو قيمة دان إلا أفرج طبعاً كون أو العكين أنا مركا في ريسيت if you just try to compare مركا إسكو بربر إكتيد the national government أما الدولة الحه سد حمر أيك بدن تهاي واحد لا دجالنا كما سوق ما سوق مرر بدن أي مسؤولين تهذا وجر بوخذين شلي تنوى تاولي هينو ويد عدل عكتاز لكن انا ورقم هايو لما سو لما اورن كرو واحد لا دغالك مسوق ماسو نفتين كيد ايا با هلكاسي مسوق ماسو دحفدي دا ما دام مرر بدن دحوريكتي وجير الا هدان قفل لو سو خبر ان حمزه ومركو هري وايد اوغاتا وجير لودي سنه اسي هور سو هريسي وحيلاتها عاليسي كيس كيس كوت كيس كها او برصاف كيالي مسوق ماسو حكاني waxay ka mid tahay kiiskan ka yaalay barasaabka ee magaalada Nairobi waad ogtahay nin barasaab aniga waxaan fikirkayga waa fikirka TV ga ma aha aan waad ogtahay iyo sida ay qabaan dadka ka faalooda arrimaha qoybari ha laakiin TV ga ma aha waad ogtahay qof ku socdo kiis maxkamadeed waad ogtahay in uu rabo in laga qaado kiiskaas isagaha aan hadda fiirso dhinaca Twitter ka mar waxa jirtay in la sheegay in qaar kamid ah ee garsoorayaasha ee kootiniga ee maxkamadda sare ay lacag ka qaateen barasaabka ismaamulka wajir hadiyad soo haddu barasaabka lacag uu bixiyay uu siiyay garsoorayaasha soo waa obviously wajir waxa ka jiro musuq masuq ta obviously waxa ka sii dheer wajir siyaasadeen wajir wax ma la yaaway waxa janay wajir waxa ku tartamaa saddex qabiilo oo Soomaaliya waafar adiga afar waay aan markuu qabiilkan xilka qabsado waxaad u moodaa inay ku tartamaan ya lacag badan qaadan karo aad iyo tan ay ku jiraan lacagtan ya dhici karo lacag badan ya qaadan karo mise qabiilkee ayaa noqon kara qabiilka ugu taajirsan meeshaas soo aniga waxaan u maleeyay aan wajir wa tartan cad oo ku jirto ninka mise qofka xadi karo lacagta ugu weyn ee umada laakiin aad raaxan waxa jirta wajir marka loo yimaado arrimaha gaar ah inkastoo uu qoybri Kenya kamid tahay gobolada ugu masuqmaasuq badan ee hoggaamiya dalka Kenya maadaama wajir ku soo qaadanay barnaamijkeena ama qodobkeena barnaamijka maanta sababtoo ayna tahay warbixintii shalay ka soo baxday waaxda la dagaalamay waaxda dambi ogistay dalka laakiin wajir haddii hata uu barasabka uu kees ku socdo sharci dhigaayo malahan in lacagtii dadweynaha uu ku adeegto uu masuq uu ku bixiyo danihiisa sharci uu ogol malahan waa sax laakiin yaa ka celinaya had ayagii ayaa aad leedahay ayagii si khaldan u isticmaalay laakiin waxa jirta Cabdi Raxmaan sharciiga dalka iyo nidaam oo loo gudbiyo ninkii lacagta dadweynaha si khaldan u isticmaalo in maxkamada la horgeynto qofka ku geyn doono maxkamada waa waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa ayagii lacag qaadanayaan ayagii naftinkooda ayaa marka meeshii dhaxda ugu jira musuqmaasuqa saas way waa tahay barnaamijka waa halo waqooyi bari Kenya barnaamijka waxa ay ula sugan Cabdi Raxmaan Khaliif oo ka faaloonayo arrimaha waqooyi bari Kenya khaasatan ismaamulada waqooyi bari Kenya oo lagu eedeeyo ama yiraahdo NFD oo ay ka mid tahay Marsabit Isiolo in ay yihiin ismaamulada ugu masuqmaasuq badan ee dalka gobolka ama yiraahdo ismaamulka Marsabit waxa lagu soo eedeeyay isla naftinkiisa oo ka mid ah NFD ayaa waxa lagu soo eedeeyay in nin jecleysi qabyaalad iyo qas kale oo halkaas ka jiro laakiin
cidda ku soo eedaysay dembib masuqmaasuqa iyo dadka la dagaalama arrimaha noocaasi oo kale ilaa hadda tilaabooyinka may qaadan. Maxay tahay sababta mar waliba ay waqooyi bari kenya marka ay dhacdooyinka noocdaani ka dhacaan marka loo eego gobollada kale ee dalka tilaabooyin ayaa laga qaada, laakiin gobolka waqooyi bari kenya oo inta badan hormuud ka ah mar walba anshaxa iyo waxyaabaha dib u dhiga gobolka ay iyaga kow ka yihiin, maxay tahay sababta madaxdooda waxba looga qabanin? Barnaamijka waa halow waqooyi bari kenya, wax yar kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Isku soo naabasho wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka waxaan fursad siinaynaa daawadayaashina sharafta inayga soo wacaan nambarka shaashada nooga muuqdo iyagoo aragtidooda ka dhiibanayo dhibaatooyinkii aan hadda ka soo hadalnay, khaasatan xiisadda ka taagan Garissa oo maanta laba beelo walaalo ay halkaasi dhibaato iskuga geysteen iyadoo la isku qabsanayo dhul meeshaasi la sheegay in mid walba uu doonayo inuu isaga hanto. Sidoo kale barnaamijka waxaan uga hadalnay shalayto waaxda dembi baarista ama dembi ogista waxay qirtay ama ay sheegtay in barasabka wajeer uu qiraday in lacagtaasi wasiirka maaliyadda ee gobolkaasi uu ku lug leeyahay, balse isaga wax war uusan ka haynin oo arrimihiisa ay ka baran yihiin arrintaasi la sheegay. Barnaamijka waxaad nooga sheegi kartaa maxay tahay sababta barasabka isagoo meeshaasi mas-uulka ah, haddii uu ogaa in wasiirka maaliyaddiisa uu ku lug lahaa masuq maasuqaasi halka ka dhaca oo lagu qiyaasay 26 milyan, maxay tahay wuxuu weli shaqo ama tilaabo looga qabanin? Haddii uu isaga aabihii isla maamulka yahay, muxuu hadda u ogaaday aysan oo aheyd in uu mar hore uu ku dhawaaqo in arrimahaasi uusan ka warqabin? waxaanu mar labaad idin xusuusinaynaa barnaamijka daawadayaasheena ayaa qayb ka ah nambarka shaashada nooga muuqda ayaad naga soo waci kartaan idinkoo ka qayb qaadanayo ee barnaamijka. Haddana waxaan usii gudbayaa dhankaasi iyo xiisadda ka dhex taagan gobolka Mandera oo ah xadka Soomaaliya iyo Kenya, Beled Xaawo oo waayihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada special forceska ay halkaasi keentay oo gobolka Gedo la wareegay. waxaa jirtay markii ay meeshaasi imaadeen in xiisado ay ka dhasheen iyo isqabqabsi halka saameynta iyo khilaafkaasi uu soo gaaray gobolka waqooyi bari kenya, khaasatan gobolka ama iraada ismaamulka Mandera oo madaxdooda inta badan ay u muuqdeen inay ka biyo diidayeen ama ay ka dhiidhinayeen Cabdiraxmaan Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu ku dhuulameysanayay deegaanada Mandera, khaasatan la sheegay in magaalada Mandera uu hotel ka degnaa. Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka igula sugan. Cabdiraxmaan, Jubaland waxaad ognahay khaasatan gobolka Gedo waxaa jirtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanada sida Doolow, Iluuq iyo Beled Xaawo ay ciidamo keentay halkaasi ay la wareegeen. Cabdirashiid Janan oo kasoo baxsaday xabsiga Muqdisho markuu imaaday wuxuu toos u imaaday magaalada Nairobi, markii ka dambana Beled Xaawo ayaa diyaarad lagu keenay sida ay warar kala duwan sheegayeen. hase yeeshee haddana waxaa lagu sheegay inuu u joogay Mandera. Madaxda Mandera way dhaliileen arrintaasi iyagoo sheegay inuu Janan uu halkaasi ka baxo. Waqooyi bari kenya iyadooba hortaba amni xumo iyo dhibaatooyin iyo ka dambeyn gobollada kale ka jirto ayaa waxaa haddana waxaa muuqataa saameyntii khilaafkii dowladda federaalka Jubaland ee ka dhexaysay inay hadda Mandera soo gaartay, bal arrintani maxaad ka dhihi lahayd? Xamza, inta weli aan ka hadlin arrinkan waxaan jeclaan lahaa haddaad hayso muuqaalka Cali Rooba inaad muuqaalka usoo laabanayna Cabdiraxmaan, laakiin adiga ahaan maadaama adiga si fiican nooga xoogaal ogtahay arrimaha waqooyi bari kenya, kwanza waxaan u arkaa inay tahay arrin lala yaabo in nin oo la tuhunsan yahay oo qalad galay oo la raadinayo inuu kasoo tago uu kasoo dhuunto Soomaaliya uu imaado Nairobi. intaan aan u gudbin muuqaalkaasi iyo waxaan jeclaan lahaa inaan mid ka mid a daawadayaasheena ee qadka telefoonkuna soo gelisiiyo. Asalaamu calaykum walaal, ku soo dhawo barnaamijka, magacaadi halka naga soo wacaysid? Ha, waa ku maqlaa, magacaadi halka naga soo wacaysid? Haya Cabsalaan, barnaamijka haddii aad la socotid maxaa ka oran lahayd? Waa ku maqlaa Cabsalaan.
Hello. kaasi wuxuu ahaa Absalaan oo naga soo wacayay ismaamulka Mandera balse uma suurtagelin qadka ayaa kalumay balse inaan Abdirahmaan ku soo laabanin ayaan waxaan farsamada ka codsan lahaa in madaxda Mandera oo dhaliilsan Abdirashid joogitaanka Abdirashid Janan ee gobolkaasi oo usbuucii dambe uga baaqay deegaankaasi ay ka baxeen maantana waxaa la sheegayaa in xisad hor leh ay ka soo iftiin baxday gobolkaasi iyadoo la sheegayo in qarka loo saaran yahay in ciidamada federaalka Soomaaliya iyo ciidamada tabacsan Abdirashid Janan in halkaasi uu dagaal ku dhaxmaro waxaa sidoo kale heegan la geliyay sida ay warbixinada hal saac u dambeysay soo dhacaysay ay sheegaysay in dhammaan taqaatiirta ee gobolka ismaamulka Mandera in heegan la geliyay si ay wixii halkaasi ka dhado looga hortago waxaan ku codsanayaa farsamaha inuu noo saaro muuqaalkaasi ee madaxda Mandera uga hadlayso Abdirashid Janan joogitaankiisa dhinaca ciidan uu wato ninka wasiirka Abdirashid uu wato iyo ciidamada federaalka Soomaaliya oo hadda beled xawla wareegay iyo dowlad la wareegay waxaan rabnaa inaan dowladda dhexe ee Kenya aan ka codsano inay boqolkii boqol ay moogtahay sida laga rabo dowladaha adduunka dhan ay ku dhaqdaan dadka hadday hub la soo galeen in hubka laga dhigo hadii la caawin rabana lagu caawiyo jid kale oo dowladda isku caawin karto dadkaas oo hadday is soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo wixii loo qaban lahaa loo qabto dadkaas ma rabno hubaysan inay hubku u sii jeediyaan beled xaw kuwii beled xaw joogana ay u soo jeediyaan hubka Mandera taasoo dhib u keeni doonta shicibkan aniga mas'uul ka nahay hadday gaarto amniga ummadda reer Mandera khaasatan sida guudna aan mas'uul ka nahay boqolkii boqol arrimahoodii mustaqbalka noloshoodii uma dulqaadan karno annagoon ikhtilaafsaneyn dowladaha dhexe waxay wataan waxaan rabnaa inay ogaadaan ma ogolaan karno gacanna ma siinayno waxaan rabaa in sida ugu degdega badan Abdirashid iyo kooxdiisi in hubka laga qaado meel kale lagu hayn karo dowladda dhexe geeso Mandera dib baa ka taagan dibkana wuxuu ka yimid dhinaca Soomaaliya arin ka dhaxayso dowladdi federaalka Soomaaliya iyo Jubaland ayaana sameynaysa marka waxaan oo maqala oo Martin Mandera arkayaan dad wasiirina iyo madaxweena ku xigeena ayaa degan hotel Mandera ku yaalo ciidankii bulxa oo degna oo Jubalandna waxa lagu sheegay waxay joogan burbu kuwaasi waxay ahaayeen madaxda ismaamulka Mandera oo joogitaanka Abdirashid Janan ka dhiidiyay iyagoo sheegay in halkaas isaga baxo maadaama ay doonayeen in halkaas dhibaato hor leh ka sii dhacdo Abdirahmaan ayaan ku laabanayaa Abdirahmaan gobolka Waqooyi Bari Kenya saan ku sheegay gobolada kale isagoo ka dambeeyo oo madaxdoodina salka ku hayso waxyaabaha maanta ka taagan iyo horumar la'aanta ay bulshadiina qayb ka tahay siyaasadan ka dhex taagan Soomaaliya khaasatan gobolka Jubada aan iraahdo Jubaland khaasatan gobolka Gedo oo maali waayay u dambeeyay ka hor intaanan waxaan isku dayay inaan mid ka mid ah daawadayaasheena CIOC uga qayb qaato barnaamijka barnaamijka ku soo dhawaa walaal magacaadi halkan naga soo wicisid walaal Absalaan oo mar labaad kugu soo laartay waxay Absalaan soo dhawaa barnaamij ku soo dhawaa barnaamijka waxa uu leeyahay la socda midrada kale horta Cabdiidan waa nin Soomaali socodnay aniga soo jiray waa laga fiican yahay aad iyo aad midrada kale meesha ila hadda dib ka dhacay aniga waxaan mas'uuliyad qaadaya dowladda Kenya waa gartay sababtana maxay tahay nin asagii in ilaahay ku riday maatada Kenya ama Kenya aad ajo waa laga fiican yahay waa gartay deegaanada Mandera khaasatan gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Mandera oo bari dambe joogay inay dhibaato hor leh keenin doonto eedaysan ay ama wixii ka dhalado ay dawladda Kenya dusha saaran doonto dawladda Kenya waxay ciidamo dhoobtay bari u dambe ay ku qulqulayeen Mandera oo la sheegay in laga cabsi qabo in xisado hor leh halkaasii ka dhashaan laakiin markan ku soo laabtay su'aashayda oo ahayd
xiisada ka dhaxteegan federaalka dawladda federaalka ee Jubaland ee labadii usbuuc ee dambeeyay oo muuqatay in cirka isku sii shariiraysay, hadii ay Kenya ma laga yaabo markay inay soo gaarto xiisadaasi ama khilaafkaasi ka dhaxteegan oo hadda u muuqato in saansaan colaadeed ay halkaasi ka muuqato, iyagoo waliba ka dhiidhinayaan madaxda gobolkaasi laga soo doortay. Xamsa, aniga waxaan aaminsanahay in Kenya ay ku hayso faragelin xorriyadda dalka Soomaaliya. Janan wuxuu ka soo dhuntay Muqdisho, wuxuu imaaday Nairobi. Kenya hadday tahay waddan la shaqeeyo Soomaaliya, mise ay tahay waddan ay wadaagto xuduud Soomaaliya, maxaa la rabay in Janan ay soo qabato ay geyso Muqdisho? Laakiin miisay sameynin. Janan Nairobi uu joogay, kadib uu ka baxay Mandera ayuu tegay. Mandera markuu gaarana wuxuu iska joogay Mandera. Mandera Soomaaliya maahan, Mandera Jubaland maahan, Mandera waa Kenya. Maxaa la rabay ciidamada Kenya inay soo qabtaan Janan? Mana soo qaban Janan? Maxay sameeyeen Janan? Hadda ciidamo samaystay, wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalo ciidanka Soomaaliya. Waa qalad. Hadday Kenya rabto in ay ka taliso ammaanka Soomaaliya siday sheegayso, because ciidamadaheeda waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, hadday rabto inay ka shaqeyso nabadda dalka Soomaaliya, waa inay burburiso ciidanka Janan, waa inay soo qabato Janan, waa inay Janan geyso Muqdisho, ay gacanta u geliso ciidanka booliiska Soomaaliya. Ana soo xiganayo hadalka aad ka dhawaajisay oo aad ku sheegtay in dowladda Kenya ay faragelin buuxda ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalka qoraal ayay ka soo saartay iyagoo ka cabanayo in Kenya ay isaga dhaafto arrimaha ama waxyaabaha ay Soomaaliya arrimaheeda ay gacmaha kula jirto. Markii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo wareysi siinayay TV-ga Universal, isagana si toosan ayuu u sheegay in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha Jubaland, isagoo weliba ku sheegay inay kusoo hoos dhuumanayso maadaama Kenya iyo Soomaaliya ay ka dhexayso muran badeed u dhexeeyo, ay halkaasi doonaysa inay kusoo dhuumato. Laakiin arrinta meesha ka taagan ayaa ah, ciidan markii ay federaalka halkaasi keeneen, markii ay gedo imaadeen ama beled xaawa khaasatan, waxaa jirtay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa tabacsan ay bilaabeen inay is uruursadaan, isagoo weliba dhinacan dalka Kenya sida la sheegay warbixinta kala duwan uu abaabul ka waday. Amnesty International no Kenya waxay uga baaqtay inay ninkaasi soo xirto. Miyaan la oran karin in gobolkii waqooyi bari Kenya horaanba Baverson, markii uu mooyi xilka hayay ama goob dagaal laga dhigtay horaanba, in maanta oo la joogo oo laga joogo weeraan 35 sano hadda laga joogo intuu mooyi xilka soo hayay oo dhibaatooyinka soo wajahay, in haddana maanta khilaafkaasi ama dhibaatooyinkii horaanba haystay waqooyi bari Kenya in culays hor lagu soo koray, hadda iyadoo Janan uu halkaasi ciidamo kasii abaabulanay? Xamsa, waxaad ogataa gobolka waqooyi bari waa gobol barakeysan, laakiin dhibaato markasto wajaho. Hadaa fiiriso hadda Janan ciidamadiisa hubkan inta ka keeneen, uniformkay xiran yihiin inta ka keeneen, aniga ahaan waxaan u maleeyaa in Kenya ay hub siisay ninkan. Wuxuu la dagaal rabaa, wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalo ciidanka Soomaaliya. Waa mid qalad ah. Hadda aniga maxaan ahay muwaadin Kenyana, macquul ma ahan inaan intaan tago Garissa aan soo abaabulo ciidankayga, aan dhaho waxaan la dagaalay ciidanka Kenya. Macquul ma ahan. Laakiin Kenya intay soo qaban lahayd ninkan Janan ay soo qaban lahayd ay u dhiibi lahayd Muqdisho, waxay diyaar u tahay inay difaacdo. Nairobi ayuu joogay, caasimada Kenya ayuu ku sugnaa. Wuu ka baxay Mandera ayuu tegay. Mandera intuu jiifay, wuxuu jiifay makhaaxido ku yaalo dalkan Kenya. Hadda ciidan buu samaystay. Ciidanku samaystay yaa taageeraya, hubkan intuu ka keenaya. Aniga dalkan Kenya waxaan u sheegi lahaa in ay faragelinta ay ku hayaan Soomaaliya ay ka dhaafaan, ay Soomaaliya ay kasoo baxaanbo, ay iska dayaan, arrimaha Soomaaliya iska dhaafaan, ay tixgeliyaan midnimada Soomaaliyeed iyo madax banaanideeda. Sidaas waa. Waa tahay barnaamijka Halo Waqooyi Bari Kenya ayuu ahaa. Barnaamijkani maalin ama sabti walba waqtigani oo kale marka la joogo ayuu si toos ah idinka soo dhacaya studioga dhexe magaalada Nairobi ee telefishinka RTN. Studiogan ama aan idhaahday barnaamijkani wuxuu mudnaan gaar ah siinayaa arrimaha Waqooyi Bari Kenya. Waqooyi Bari Kenya oo mar waliba ka dambeyso gobolada kale dhinac walba marka loo eego ayaanu si gaar ah uga hadalnaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Khaliif oo inta badan ka wax og arrimaha Waqooyi Bari Kenya oo ka faalloodo. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Maxamed, waxaanu idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.